الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا لها أن إله درت سجع على ميلو دون كاتك جوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان ربنا إنام بالله برنامج عصب واللي يراهدو إلى تالي ولا لبدا وحاجر خير الله سيو و فاميلي إيه أما ولي أن قور سنين أما حد ربا إني قور سدان و سؤالوين إسوي ديو su'aalooyinka midna waa khaas oo waa private waaye asigoon buu ku egyahay oo very sensitive waaye highly classified waaye taasoo kale markii laga jawaab waa la qaadaa qabriyaa la geliyaa waa lagu soo duugaa lagama soo saaro midna waxaa jira waa iska general waaye midna waxaa waaye waa ummadaba lala wadaagi karaayo midna ayaga permission ku siinayaba marka barnaamijkan oo maalin walba talaada aan soo sii deyn doono waa barnaamij la yiraahdo ila tali la dhaxa waa insha allah tacaala نمبر أو كسو قرد هنا قفكي برنامج قفكي سؤال قبو أو ربع سؤال شيء سإني واحد بوسو قبل أنا ما جيت الشيء جينين استيت كده جين أي شيء جينين أنا قبع عادي إن لسه قد بيدت كلا لو ذاقو سؤال شيء هذا ببلك على جسوا جوابه هل كان أو كسو دري كرتا إن شاء الله تعالى سؤال شيء مركب وحي كساب سنة إني سبدي أو كساب سنة دون تاني فاميل كا كبر ترى هذا كله نين كي يديب كان أو قبعي محن كوسا مهيا أما نين ده هاي كل حاس كي كان يكني يكني يوسا مهيا maxaa sameeya maxaa xal ah maxaa xal ah marka barnaamijkan marka fatwa ma ahan fatwa ma ahan fatwa qaal allah wa qaal rasuulu barnaamijkan marka waxa waa ila tali maxay kula tahay maxay kula tahay khibra ma u leedahay arrinta inaad ka jawaabtid hadda ka hor ma soo gashay arrinta ma ka soo jawaabtay ma soo aragtay se ma xallisay marka waxaan aqaanay insha allah taala su'aalooyinka aan aqaano su'aal kasta oo la soo diray inaan ka jawaabay ma aha ama wax kasta inaan tala ka bixinay ma aha waxaan aqaano oon khibro u leeyahay baan ka bixin doonaa hadduu ilaahay iraado midda kalena wax kasta aan khibro aan ka bixiyo tala ka bixiyo macnaheeda maa taladeedu inay qur'aan tahay oo boqolkiiba boqol ay saxsan tahay ma ahan tala macnaheeda waxaa waaye according to my experience waxaan ka hadlaya experience waxaan u leeyahay ka hadlaya I could be right and I could be wrong also waana ku saxsanaan karaa waana ku qaldami karaa ilaana khibradiida dadku waxaa laga isku dhaqan ahayn isku region ahayn laga yaabaa marka aniga waxaan idinla wadaagaya marka waxay tahay waxaa waay waxaan arkay ama aan jeclahay inaan umalayn waxaan umalaynaa inaan ka faa'iidaysanaysan marka barnaamijkan waa barnaamij weekly ah maalin walbo talaado oo hal xalaqa soo sii deyn doono marka halka xalaq waxay noqon kartaa hal su'aal ay noqon kartaa ama laba su'aal ay noqon kartaa ama saddex su'aal ay noqon kartaa yacni barnaamijka shan daqiiqo ilaa toban daqiiqo haddaan arka kelmo yaroo gaaban oo hal kelmo jawaab u baahan halka kelmo uu jawaabeynaa haday noqoto xataa xaaskaaga fur inay noqoto xaaskaaga furaan leenahay haday noqoto xataa nin gabadh ninkaaga fasax ka qaado kal fasax qaada hal kelmad aan umalaynay ku jawaabino ku jawaabina insha allah taala marka barnaamijkan wuxuu noqon doonaa insha allah talaado maalin walba talaado noqon doonaa duu ilaahay iraado ugu badnaan waa shan daqiiqo ilaa toban daqiiqo noqon doonaa insha allah taala hadaa u baahantid inaad soo gudbisid meesha nambarkan kusoo qori doonta insha allah taala meeshaan kusoo qoray kadibna su'aashaada publiga laga soo jawaabo anagoona sheegayna magacaaga iyo wadankaaga ay sheegayna khayr allah idin siiyo jazaakum allahu khayr baraka allah fiikum waynu talaada soo socoto iyo xalaqada ugu horreysay oo su'aasha ugu horreysa hal arrinaa rabaa inaan sheego su'aasha badi dadka badi talada weydiiyo dumara u badan taasna waxaan u malaynaa inay ku tusayso dadka jecel guriga inay hayaan oo rabaan inay gurigu sii joogo dumarka inay u badan yihiin laga yaabo ayaga dhibkan inay u badan yihiin laga yaabo laakiin aniga dhinac hadda aan arkay dadka raba inuu guriga sii jiro dumara u badan oo leen markas iida ku weydiinayso arrintan xataa haddii ninkeeda la furo oy furto kale sheekh waa lii furay maxaa sameeya aniga ku qasbay haddaa ku qasabta xataa maxaa ku sameeya waaye adigu waa qasabtay waa iscontrolis asiyad inuu iscontrolo qaara qiil xataa waxay raadinaysa anigaa ku qasbay furitaanka inuu i furo asi muusan rabin anigaa ku leetiyu ku dhegay anigaasaan dhahay waxay rabtaa ay qiil in loo raadiyo rabtaa marka waxaa arkaysa badi arrimaha soo kala dumarka inuu badiyo insha allah tacaala waxaan ku ogaan doontaa silsilada insha allah tacaala talaada walba iyo xalaqa cusub xalaqadaasna hal su-aal ama laba su-aal ayaan ka jawaabi doonaa jazaakum allahu khayr baraka allah fiikum ilaahay dartiisa ayaan jeclahay oo inuu talaada soo socotay xalaqada ugu horreysay insha allah tacaala fadlan ka soo qayb gal hamisgareynin insha allah tacaala xataa haddaadan oo faami laada lahayn khibra ka qaadanaysa jazaakum allahu khayr baraka allah fiikum ilaahay dartiisa ayaan jeclahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.